in loo shiro Iran iyo shirka goorta u dhici doona iyo macluumaadka ajandaha labada qodob ee ugu waaweyn oo labadaba ku saabsan wadamada caalam islaami sida Israa'iil mar walba marka dambaysa ajanda kasta oo Mareykan ugu imaanayso uu yahay wax ka dhana wadamada muslimiinta ama dunida caalam islaami ay muujinayso labada ajande oo la daabacay oo labadiiba hadda aynu hayno ay ka warrami doono. kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si kulul uga hadlay cadaadiska Israa'iil saarayso ee Trump ee ku saabsan in dowladda Turkiga aan laga iibin diyaaradaha F-35 ka balse Trump ayaa arrintaas ku gacan saaray. sidoo kale waxaad maqli doontaan dayax-gacmeedyada waxbasaasa ee dowladda Ruushku iska leedahay oo ka caawiyay dowladda Iran inay si sax ah u daqeeyaan saldhigyada Mareykanka ee dalalka Khaliijka ku yaala xogaha arrimahaasi ku saabsan ayaad markaasi maqli doontaan. sidoo kale booqashada Netanyahu ee Mareykanka ku tagay iyo qorshayaasha markaasi miiska saaran. sidoo kale ayana waxaad maqli doontaan xarumihii shidaalka Sacuudiga oo maanta markaasi si daran loo weeraray iyadoo sawiro laga soo qaaday markaasi ay muujinayaan dab iyo qiiqa xoogan oo ka kacay xaruntii ugu weyneed ee sifaynta shidaalka ee markaasi ku taalay dalka Sacuudiga. sidoo kale xogaha ku saabsan ayaad maqli doontaan doorashada dhexe ee Mareykanka ee midtermka loo yaqaano. balse marka hore xogihii iyo wararkii ugu dambeeyay waxaynu hay xaash intanesin aad baawansan tahay wararka iyo calaha dhinaca daraasadda tabinta 27 bishan 7 2026 aad baan ugu soo weynaya khiyaarteena iyo daawadayaasheena qiimaha iyo qayaha badan ee dunida dacalada oo dhan inagala socda isla markaana jirinaya inay helaan wararka ugu dambeeya dunida oo dhan ama gaanka gan caalamka idil. qodobadaas sidaad sheegtayba waxyaalaha ugu waaweyn ee ka hadli doona waxaa kamid ah shirka la filayo mar kale in loo shiro Iran رئيس وزراء إسرائيل نتنياهو قبل أقل كعاد دلك مريكا مانتا إيمانيا iyo shirka goorta u dhici doona iyo macluumaadka ajandaha labada qodob ee ugu waaweyn oo labadaba ku saabsan wadamada caalam islaami sida Israa'iil mar walba marka dambaysa ajanda kasta oo Mareykan ugu imaanayso uu yahay wax ka dhana wadamada muslimiinta ama dunida caalam islaami ay muujinayso labada ajande oo la daabacay oo labadiiba hadda aynu hayno ay ka warrami doono. laakiin marka aan horta aan ku bilaabo wararka iyo calaha waaweyn ee kale ee imaanaya ama soo kordhaya waxaa dalka Mareykanka ka socda si aad u ballaaran oo ka socda diyaar garowga doorashada midterm electionka loo yaqaan baarlamaanka dalka Mareykanka aqalka hoose oo dhan lagu dooro doono 3 dalool 1 dalool lagu dooro doono aqalka sanadka in badan oo kamid ah maamul goboleedyada hogaamiyaashooda gaar ahaan gobernatorayaasha ama gudoomiyaasha lagu dooro doono iyo dabcan waxa raaci doona dhammaanba maamulada sharci dejiyada iyo maamulada kale iyo xubnaha kale la doorto dabcan heer gobol oo sanadkiiba inta badan bas labadii sano hal mar la doorto sida Congress-ka Mareykanka xilwadeynaysa aqalka hoose oo dhan. doorashadaasi waxaa jira olole aad u xooggan hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee xisbiga dimuqraadiga Hakeem Jeffries oo ka hadlayay gobolka Pennsylvania ayaa ku tilmaamay in madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiisu ay doonayso in ay dhisato wuxuu ugu yeeray inay iska dhigto sidii boqortooyo oo kale waddanka Mareykanka ay boqortooyo ka hirgeliyaan laakiin wuxuu ka diiday arrintaas inaysan ahayn mid shacabka Mareykanka ay liqi doonaan oo aamini doonaan. waxaana sheegay in xisbiga dimuqraadigu afka ciidda uu u dari doono labada aqalba uu kala wareegi doono isagoo sheegay intaas ay diri doonto go'aamo adag iyo waliba waajibaado qaraadh oo keena ayuu yiri ugu dambeyn in dadka Mareykanku ay fahmeen in ay ku khaldameen doorashadii ay doorteen Donald Trump ayuu yiri bishii November ee 2024 haddaba wuxuu sheegay in xisbigiisu uu gobol kasta iyo kursi kastaba uu Philip Gray doono macnaha inta badan wuxuu ka hadlayaa gobolada kuraastooda isjilado ilaa iyo 16 kursi oo aad si weyn la soogu dili doono wuxuuna sheegay in kuraastaas ay noqon doonaan koox intooda badan iyagu ay xagtaan. hase yeeshee xisbiga jamhuuriga aad u cabanayay maalmihii ugu dambeeyey oo iyagoo xilka waddanka haya oo aqalka cad labada aqal ee baarlamaanka iyo maxkamaddaba intaba haysta haddana cabanayay oo lahaa waana la boobaya waana la dhacaya oo sheekooyinkaasna ay dadka Mareykanku ay ku tilmaameen inay tahay mid uun kala qaybinaysa dadka Mareykanka ama keenaysa political instability sida ay sheegayaan qaar kamid dadka wax eedanaya ama xasilooni darro siyaasadeed ayaa dhinaca kale sheegay inay ku horeeyaan doorashada labada xisbi kala sheegashooyinkoodu ma taageerayso haddaba warbaahinta dhexdhexaadka ahi waxay leedahay xisbiga dimuqraadiga ayaa ku horeeya inta badan kuraasta gobolada isjilada ama waxa loo yaqaano swing state gobolada silada waxa laga wadaa gobolada kuraastooda lagu tartamo gobolada dalka Mareykanka saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa mabda ahaan qolo waxa la yiraahdaa blue states qolona waxa la dhahaa red states qolona dabcan waxa la dhahaa swing states oo loola jeedo markaasi saddexda qolo blue iyo red waa labada xisbi
dabcan labada xisbi ayaa la yidhahdaa blue and red loo kala yaqaanaa wax alaale wixii xisbiga dimuqraadiga raacsan goboladooda ay ku xoogan yihiin waxaa mar walba ama aqlabiyadda ayagu ay qaataan waxaa loo yaqaanaa blue states ama gobolada bluega ah waana labada midab ee bluega iyo casaankuna waa wax uu ka kooban yahay ama waa laba midab oo lagala baxay ama waa laba kalar oo ku jira dabcan calanka maraykanka waxa alaale wixii red ah ee casaan ama guduud ah waxaa loo yaqaanaa gaar ahaan gobolada inta badan koonfurta iyo gobolada yaryar ee dalka maraykanka waxaa loo yaqaanaa kuwa xisbiga jamhuurigu ay carabsadaan waxaa markaas soo baxa gobollo kale u dhexeeya oo iyagu ah gobolada inta badan lagu hardamo 12 gobol baana markaasi muhiim ah 16 gobol baa si guud muhiim ah laakiin 12 gobol baa aad la isugu dilaa oo markaasi ah gobolada loo yaqaan swing state marka waxaa laga wadaa waa gobollo isjillada oo dadka ku dhaqani waa dad politically independent ah oo iyagu siyaasiyan waxay siyaasadooda ay inta badan ku jaangooyaan waxaa loo yaqaano markaasi noloshooda mustaqbalkooda caruurtooda shaqooyinka siyaasadda bini'aadanimada sida siyaasadda maraykanku ay u socoto yani waa dad iyagu xor ah oo ayagu aan xisbi u xidhnayn sidaa daraaddeed xisbigii markaas iyo hogaamiyihii markaa tartamaya ee aragtidiisa ay caashaqaan ama ay u arkaan in uu yahay hogaamiye wax keeni kara isbedel keeni kara ama sida Trump oo kale hadeerto ay aad ugu doorteen kadib markii uu sheegay in dagaalada bariga dhexe uu joojinayo dagaal dama uusan jiri doonin dagaalka saddexaad adduunka ku hortagi doono ciidamada maraykanka ee bariga dhexe uu yareynayo budgetka iyo dhaqaalaha lagu bixiyo militariga uu koobi doono barnaamijyo caafimaad oo wax horle uu keeni doono cashuuraha uu yareen doono dadka maraykanka golden age ama uu gaarsiin doono xilligii dahabiga uu gaarsiin doono waqti yani qiimaha badnaa muunad uu ka wada dhigi doono waxyaalahaas oo dadkii u codeeyay oo dhan oo sida waxaana gobolada ka garan kartaa gobolada Florida Michigan gobolada ay ka mid tahay Pennsylvania gobolada Nevada gobolada ay ka mid tahay weeye dabcan Wisconsin ayaa ka mid ah gobolada loo yaqaano gobolada isjillada waxaa adigu goboladaas ayaa caadi ah Georgia ku jirta gobolada marka isjillada loo yaqaano lagu hardamo masalan labada xisbi mid walba wuxuu sheeganaya gobolada isaguna ka horeeyo laakiin qolyaha warbaahinta loo yaqaano sida Goal Up sida warbaahinta loo yaqaan Pew Research sida CNN poll ka qaybta samayso Reuters dhamaantood waxay sheegayaan in xisbiga dimuqraadigu uu ku horeeyo iyadoo 100 maalmood ay ka harsan tahay doorashadii ama highway la fuulahay 100 maalmood ay ka harsan tahay laakiin marka kale lala akhriyo hadaba sheegashooyinka marka laga reebo tooqa laakiin lala akhriyo qaabka narrative-ka ama sheekooyinka siyaasadeed political narratives-ka ay u sameeyaan xisbiga dimuqraadiga dalka Mareykanka iyo xisbiga jamhuurigu labada qoloba waxa ka muuqata qolana si aad xoogan ay waxay u wadaan mucaaradad haliil uu ku jiro waxay aad u riixayaan oo aad iyo aad ay u muujinayaan in ay xisbigana uu fashilmay oo Trump fashilmay oo wax walba uu been ka sheegay oo dagaalkii Iran lagu fashilmay oo dagaalka markii hore qorshe la'aan ahaa markii dambe haddana wax kasta waxa noqdeen si wacan loo dabaqin oo loo maamulin oo loo guuleysan dabcan siyaasadda arrimaha dibadda ay duntay tii arrimaha gudaha waddanka khalkhal shidaalkii cirka marayo cuntooyinkii ay kaceen wadawooyinkii kaceen baasiinkii shidaalkii kaceen dharkii uu kacay kirooyinkii ay kaceen tabartii oo dhan ay kacday caafimaadka dadka lagu yareeyay lacagii dadka la sii jiray cuntooyinka wixii laga caawi jiray qaar badan oo fara badan oo qoysaska laga gogtay in yani dadka la xanuujiyay la dhibay caruurta child care-ka wixii la sii jiray ama caruurta in lagu saacideeyo goobaha xanaanada la gooyay iskuuladii la gooyay yani waxay ka hadlayaan siyaasadda arrimaha dibadda waxay sheegayaan in la hijaagareeyay oo la afduubay oo cid allaale cid ka talisa iyo cid u talisa aan la aqoonin saasay riixayaan oo arrimaha ay riixayaan ay kamid tahay doonayaan inay Trump kaga guuleystaan waxay kaloo riixayaan in dastuurka Mareykanka lagu xadgudbay in uu keenay caburin dhinaca warbaahinta ah inuu la yimid handadaad la handadayo wariyaasha Mareykanka ee la leeyahay warbaad li garaysaan ama wararka ayaad heshaan yani aan loogu talagelin saxaafadda inay baxaan in yani qaarkood la handadayo maxkamad lagu handadayo in mucaaradkii la qabqabanayo oo aad loo raadsanayo mucaarad fara badan oo lasoo xabsiga in la dhigo loogu talagalay oo dadkii qof alaale qofkii opponent ku ama kasoo horjeeday Trump ee qabay another opinion oo isaga kasoo horjeeda in ama fikrad si ka dhana uu doonayo inuu maxkamadda kusoo rogo laakiin maxkamadaha Mareykanka ay ka dagaalameen arrimaha ay diideen inay dhageystaan waxyaalahaas oo dhan ayaa markaas ay socdaan laakiin xisbiga jamhuurigana wuxuu isaguna dab yar mashadayo wuxuu faafinayaa in nimankani ay yihiin niman hadda wuxuu soo saaray sheeko cusub oo ah waddanka waxay rabaan inay ka dhigaan waddan communist ah
wadan hanti wadaaga inay ka dhigaan hantida dadka dhaqaalaha leh loo socda dadka dhaqaalaha leh ay u taageeraan 500 ee shirkadooda ugu waaweyn ee dalkan haga waxay leeyihiin lacagihiin inay rabaan in cashuurtiina la cuno dadku inay guryaha fadhiyaan bay rabaan lacaga badan in dadka la siiyo qoysaska la siiyo rabaan in la iska fadhiyo rabaan in saasay rabaan wadankii waxay gacanta loo gelinaya dadan wadaniyiin ahayn soo galootiga iyo dadka migrantiga ay dalka soo gelinayaan dad badan bay wadanka odaga qaadayaan waxaasi shubayaan iyaguna marka arrinta marka laga hadlayo siyaasadda dalka Mareykanka aad ayay u kacsan tahay dowladaha iyo banaanbaxyada dhacayana way kala dareeyeen Trumpna maalin walba diyaaraddu saaran yahay banaanbax buu ka qayb galaa madaxda hogaamiyaasha xisbiga dimuqraadiga waxay ka qayb galaan marka waxay ka qayb galaan safar markaasi banaanbaxyo marka meesha labada qoloba laba ciladood oo dadku aad isan moodin aysan u fahansanayn gaar ahaan dadkeenan inagu aan cadaanka ahayn baa jooga waliba Soomaalida aan arkay inaysan aad fahansanayn qolo walba cilad gunta ah oo aad u xun bay leedahay oo ay ku guuldareysan karto qolo walba chance ay ku guuldareysato Trump iyo kooxdiisu waxay rabaan ama cilada leedahay waxa weeye dadkii aqoonta lahaa dadka Mareykanku sida fiican ee dhiisanka ah gobonimada lahaa ee hadalka yaqaanay aftahamada lahaa ee la fahmi jiray hadallada academic ku hadli jiray hadallo xigmadaysan ku hadli jiray ma soo dhigaya safka wasiirkiisa gaashaandhigga ninka la Rubio ugu hadal fiican Rubio ninka xogeeyay arrimaha dibadda dalka Mareykanka ninkaas aad moodaa in uu hadal yaqaan yahay wax kale waxay ku hadlayaan caadifad dad la caayo dad la afligala deenayo dad lagu xadgudbayo mooryaannimo hadallo maartay dalqaafa oo dhamaantooda xadguduba madaxweynihii hore oo la caayo mar walba 4 saac lagu celcelinayo waliba caydiis haddaad aragto marka dad saas oo kale u shaqeeyeen sis wadaad aragtid qof meesha ka maqan dad ku mashquulsan waa dad shabay oo talada iyo awoodda haysan moogtay intii ay xoogga saari lahaayeen dadkana wax isku haystaan saaraya haddii ay xisbiga dimuqraadiga cid uu maagayana wuxuu maagayaa dadka ay dareensan yihiin in aysan Mareykanka ku dhalan ama Mareykankaas aabahooduusan ku dhalan marka arrintii socdaalku marka hore u shaqeysay iyo caadifada iyo dadka cadaanka la dhalan rogaya iyo sheekadii baad moodaa inay weli ay dabada kasii taagan yihiin oo ay weli ay dabada sii hayaan hadda Heshiyaanka dadka Asianka ama Heshiyaanka loo yaqaano dalka Haiti oo ay gangs la wareegeen oo dad kooxo hubaysan oo maartay ay la wareegeen barnaamijda inay wadanka ka saaraan iyo Suuriyaanka ay doonayaan inay musaafiriyaan oo ay ku karta baxaan oo ay ka dhigaan olole ilaa ay gaarsiiyaan ilaa iyo bisha October oo sheekada u noqota dadkii waxa la dagaalamanaa soo galootiga xisbiga dimuqraadiga dhibaatooyinka haystaan ku sheegaya waxa wali madaxa kaga duuban niman ma gudbayaal ah oo nidaamka saanuniyada u shaqeeya oo kaadiriinta waaweyn iyo koox kale oo ayaguna progressive ah oo ayaguna doonaya in waxa la helo cidii saanuniyada iyo ayback ku lacagta la mariyo marka in fighting baa ka jira gudahoodii marka haddii sisba adaragtid xisbiga mucaarad ama hal xisba isku ahaado ma yuusan isku ahaanin mar kasta oo mucaarad uu dagaal dhexdooda uu ka jiro waxay faa'iido u tahay dowladda marka meesha haysato sadaraadeed weli ayback baa nimanka gacanta ku haysta hadda waxaa jiray nin gobolka Massachusetts aad loo filayay in uu gabadhan haysataa waa gobolada Philips jallada aqalka sanadka xubin ay ka haysato jamhuurigu in uu ka qaado nin aad u cadcadaab waxa shbuuq waa lagu furayo naag baa tiri wuu itaabtay waa kano markiiba ku maartay ayback u shaqeeyay xakiim Jafariyo xireen naag ma taageerano nin hadda ka hor naag taabtay lama hubiyo macnaha sheekooyin noocaas ku badan dimuqraad jamhuuriga kama dhaxdo jamhuuriga Trump baa waxa soo baxay 100 naagood oo yiri 100 kuwa farxumay jamhuurigoodana way taageereen waxay yiraahdeen war anagu naga cadayno ma hayno kuwan laakiin qofkii Israa'iil ka soo horjeeda buuq yar baa lagu furayaa waa laga kala marka ayaga dhibaatada ugu weyn ay wax ku lumi doonaan marka horena saas ay ku lumiyeen doorashadii hore 2024 waxyaalaha ay ku waayeen ama ay ku lumiyeen maxaa ayaga dhexdooda isqabsaday Biden bay yiraahdeen last minute-kii Biden yiraahdeen uma qalanti ayadoo 100 maalmood soo kale doorashada waa harsan tahay 100 iyo waxba ka harsanaa 100 iyo maybe waxba ka harsanaa July door kale ahayd waxay ahayd June dowladii markuu ka qayb galay ay yiraahdeen uma qalanti nin hadduu xanuunsan yahay marka hore ay qarinayeen bay last minute-kii oo laakiin ruuxataa Trump uu ka guuleysan karay baa leeyahay hadda markii la yaalay xogta waxa la yiri Biden Trump uu ka guuleysan karay sababtoo ah labadani waa laba nooc cadaan waana laba nooc odayaal isku daa kasta Biden yar weynaa laakiin dadka Mareykanka ah maxay jecel yihiin dadka Mareykanka ah marka ugu dambeeyo qofka Mareykanka mowqifka qaadanayo wuxuu mowqifka ku qaata qofka uu shakhsiyadiisa eega nin dhiisan ah bay u arkayeen isaga marka ka gobonimo fiican oo ka naxariis badan bay u arkayeen ayagu saasay dadka Mareykanka u arkayeen moogti saasay u arkayeen Biden halka cilada uu lahaa waxa weeye foreign policy ku xumaa siyaasadda arrimaha dibadda ku xumaa oo fashil ku ah
يعني siyaasadda arrimaha dibadda wuxuu sooga daayay kooxihii establishka ahaa ee weligood watay ilaa ciraaq ku duulay xilligii labada xisbi dad baa ku jira moogta weligood foreign policy dalka Mareykanka oo awrkiraalayaala oo cid kale u shaqeeya kuwaasuu isku dhiibay xagga siyaasadda arrimaha dibadda laakiin siyaasadda arrimaha gudaha yani dadka Mareykanka ay wax iska jeclaayeen nin si fiican u hadlayo ixtiraam ka muuqdo dadkan aflagaadeynaynin hadda Trump ameerika cashada gabadh yar buu caaya baydan buu caaya naagta baydan qabu caaya haddana uu ka ordaya qof kale uu caaya qof yani madaxweyne ma moodis waxaad moodaysaa qof yar oo tiktoker oo ciyaala suuqa oo weligii aan midig u bayla dhihin weligii wax akhlaaq la barin baad moodaysaa taasaa markaa yani ay balaleeyahay isaga doona marka waxay keeneen haweeney aan establish ahayn yes the system ahaa Mareykan way taqaanay yes senator bay soo ahayd laakiinse yani haweeney yani dadka Mareykanku qofka characterkiisa meelaha ka eegan waxaa ka mid ah cilaaqaad intee leeg buu leeyahay hadduu carruur leeyahay carruurtiisa iyo isagu misku wanaagsan yihin waalidkiisa cilaaqaad intee leeg buu leeyahay intee buu ninkii hadday naag tahay ninkeeda intee bay xishmaysaa ma la soo furay xataa qof la soo furay ma jecla Mareykanku naag iyo nin aan la qabin nin naaga soo furayna ma jecla inta badan Trump ciladahay u hayaa baa ka mid naagna waa furay naagna waa ka dhimatay yani waxyaalahay u tiriyaa bay ka mid dadka Mareykanka amoodinaya dad ina wax iska dhaxna waa gaalo wasas yani markay noqoto office qof in loo dhiibo waxay ka eegaan meelo badan way ka eegaan waxay eegayaan seebuu mas-uul u yahay seebuu u dulqaad u leeyahay hadda reer ma leeyahay hadduu reer leeyahay carruurta cilaaqaadkooda waasi aabihi hooyadii xaggee joogaan aabihi hooyadii cilaaqaadku leeyahay intee laagta ayadu marka aabaheed ma wada hadlaan aabaheedna waa professor ayuu ahaa jaamacadaha ugu wanaagsan dalka Mareykanka wax ka dhiga aabaheedna salaanta iskamay qaadi jirin Kamala Harris sida darteed waxyaalaha lagu cileeyay ka mid ee la yidhi naag aabaheed ay iscaabudo waayeen oo aabaheedna uu nin academic one of the top academics in USA waa oo dadka ugu sarreeya dhinaca aqoonta caabudo weyday oo la shaqeey weyday annaga maxayna tari kartaa bay kuleeyihin marka xisbiga dimuqraadiga taas ayuu haddeertana ku jabaya qodobka dabashada qiimaha badan ku saabsan wararka dhinaca diblomaasiyadda ee shirka weyne ka dhici doona aqalka cad ee dalka Mareykanka hogaamiyaha nidaamka tanwiyada Israa'iil Netanyahu yaa maanta oo isniina diyaaradda sida imaan doonta Mareykan ninkan oo bukaan socda ayaa ajandaha si aynu ku aragnay xogtiisa waxay sheegaysaa in uu maanta oo dhan nasad doono gelinka dambe ama gelinka dhexe ee maalinta beri oo saalisa ayuu aqalka cad kula kulmi doonaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump warka ayaa sheegaya in laba ajande laga wada hadli doono ajandaha koobaad waxa weeye dagaalka Iran iyo sida la yeelay Netanyahu ayaa wada qorshe ah in ay Mareykanku maadaama la leeyahay hub iyo saanad ayaa ku yaraatay in ay iyaguna ku soo biiraan oo dagaalka ay la xoojiyaan sida daraadeedna uu mar kale uu ku qancin doono uu ku tirtirsii doono dhaho inay dagaalka dib loogu noqdo inuu ku qancin doono in lama garanayo laakiin waa lagu tirtirsiinaya waxaana la sheegaya in Netanyahu ajandiisa koobaad ay tahay in dagaalka Iran oo la sii wado kaliya uu xalka yahay Iran lagu wiiqi karo awoodeeda walow la sheegay in Netanyahu arrintaasi uusan ahayn mid uu taageero lahaad ku haysto marka la fiiriyay gudaha Israa'iil oo iyadana ololaha doorashada bisha Oktoobar dhici doonta ay ka socoto dadka Israa'iiliinta ayaa aaminsan in dagaalka Iran aan lagu adkaa karin ase kan carabta laga adkaa karo waxay aaminsan yihiin bedelka in la xoojiyo weerarada ka socda Lubnaan oo aad loo baabi'iyo dhulka Lubnaan iyo Falastiin waxa ka haray lana liqo sida daraadeedna barnaamijyo waaweyn ayay keensadeen xubnaha cusub ee xubnaha ka kan ee markaas xagjiriinta Tamar bin Kafir iyo kooxaasi kimidka yihiin oo oranaysa inuu gubno Masjidul Maqdis Baytul Maqdis sidoo kalena aynu isku ballaalino dhul hor leh oo ku yaala daanta galbeed iyo weliba Qasa oo aanu deegaamino ka sameeyno goobaha ciidamada Israa'iil ay joogaan ayay saasi doonayeen ka dhacdo ajandaha labaad ee Netanyahu meesha u saaran waxa la sheegay inay tahay arrinta heshiiska nukliyeerka ee Sacuudiga iyo Mareykanka wararka ayaa xaqiijinaya in Netanyahu uu doonayo in Sacuudiga marka u horeysa laga saxiixo warqad oranaysa in Sacuudiga loo u bedeli doonin heshiiskaasi civilianka nukliyeer hub ah talabaadna waxaa la sheegay inay la socdaan qorshe kale oo ay ku ladhayaan oo isagana lagu tilmaamay ama lagu ladhay ama lagu sheegay inay ku jirto arrin weyn oo la yiri waxay noqon kartaa mid ka sii daran taas oo ah in ay markaasi ay Mareykanka ay Sacuudiga iyo Mareykanku ay ama Sacuudiga iyo Sacuudigu Mareykanka uu Sacuudigu ku qanciyo in Ibrahim Accord mashruuca loo yaqaano mashruuc shareedka ay ku biiraan sida daraadeedna dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay in goortii horeysay ee aad uga carootay in madaxweyne Donald Trump uu hadal ka soo daba tuuray wax loogu yeeray markaasi hadaladan iyo go'aanka adkaa ee ahaa in haddii Sacuudiga ay doonayaan in dowladda Iran in dowladda Mareykanku ay sii wado qorsheeda maalgashiga nuclear barnaamijyadeeda inay tahay khasab iyo sandulle
in dowladda dalka Sacuudi Arabia ay ku biirto Ibrahim Code labadan ajande haddaba maxaa keena in labada ajande uu u imaanayo bariga dhexe labadaba ay wadamada caalam islaami ay ku socdaan taasi ayaa caddeyn buuxda u ah in Israa'iil mowqifkeeda ay u joogto bariga dhexe hubka iyo saanada iyo ciidanka u haysato ay kaliya ay tahay in wadamada khaliijka iyo wadamada caalam islaami kaliya la dagaalato lagama hadlayo arrinta dhaqaalaha labada dal lagama hadlayo siyaasadda kale dunida wadamo kale miiska kuma jiraan ajandaas ayaa ku jira marka adiga kuu taalla ama garan arrintu adduunka halkaasu maraya injineer yaasiin aan kugu soo wareejiyo adiga ayaa isha ku hayay wararkii ugu dambeeyey mid iyo labo maxaa u dambeeyey injineer yaasiin xaasha waad mahadsan tahay madaxweynaha maraykanka Donald Trump ayaa si kulul uga hadlay maanta cadaadiska Israa'iil ay saarayso Trump ee ku aadan inuusan diyaaradaha F-35 uusan ka iibin dalka Turkiga isagoo markaasi ku adkaystay in dowladda Turkigu tahay xulufo weyn oo aan la iska indhatiri karin sidoo kale wuxuu sheegay inuu saaxiib dhow leeyahay madaxweyne Erdogan waraysi uu siiyey saxaafadda ayuu Trump maanta ku cadeeyay inuusan jiri karin qof u yeedhin kara ama u sheegi kara waxa ay tahay inay iibiyaan iyo waxa ay tahay inaysan iibin karin isagoo sidoo kale raaciyay qofna iima sheegayo waxa aan iibinayo iyo waxa aanan iibinayn isagoo shakhsiyadiisa iyo go'aamadiisa gaarka ah markaasi ka hadlay hadalkan ayaa jawaab u ah cadaadiska iyo dalabaadka Israa'iil ee ku saabsan in dowladda Turkiga aan laga iibin karin diyaaradaha sidoo kale waxa meesha laga arki karaa kala fogaanshiyaha siyaasadeed u dhaxeeya maamulka Trump iyo xukuumadda Israa'iil xilli ay hore u taagneed baa layiri khilaafka u dhaxeeya Trump iyo Netanyahu oo la xiriira qaabka loo maareynayo dagaalka Lubnaan iyo Iran iyadoo dhanka kalena markaasi Trump uu amaan kala dul dhacay madaxweyne Erdogan wuxuuna markaasi ku tilmaamay saaxiibkiisa xiriirka dhow ee Trump leeyahay Erdogan ayaa albaabo cusub markaasi u furay dowladaha Turkiga iyo Mareykanka sidoo kale iskaashiga military iyo mid diblomaasiyad ayuu markaasi hormuud u noqday dhanka kale madaxweyne Trump ayaa maanta ka hadlay xogaha Ukraine soo gudbisay ee ku saabsan in dayax-gacmeedyada waxbasaasa ee dowladda Ruushku iska leedahay markaasi dowladda Iran ka caawiyeen duqeymaha ay la beegsanayso dalalka Khaliijka iyo xarumaha Mareykanka wuxuuna Trump sheegay inuu si toos ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ugala hadli doono wararka sheegaya in dayax-gacmeedyada Ruushku ay dowladda Iran ka caawiyeen inay duqeymo saxsan ka geysato dalalka Khaliijka iyo saldhigyada Mareykanka xogtan ayaa soo baxday kadib markii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu horey u sheegay in dalkiisu uu diiwaan geliyay dayax-gacmeedyada markaasi waxbasaasa ee Ruushka oo markaasi basaasaya isla markaana dabagelaya dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha wadamada Khaliijka iyo markaasi saldhigyada military ee Mareykanka ee halkaas ku yaala wuxuuna sheegay in dayax-gacmeedyadan basaasiinta ah ee Ruushku loo isticmaalo in lagu hago weerarada Iran iyo xulufadeedu ay ka geysanayaan gobolka bariga dhexe madaxweyne Trump ayaa cadeeyay inuusan xogtaasi uusan si fudud ku aamini doonin oo marka hore iska hubinayo isla markaana uu si cad u weydiin doono Putin xaqiiqda ka jirta eedeymahan si ay markaasi xaaladdu uga ambaqaadaan halkaasi arrintaasi oo sii horinaysa loolanka geopoliticska ee markaasi u dhaxeeya Mareykanka iyo Ruushka iyo Iran xilli ay dowladda Mareykanku dadaal ugu jirto sidii ay u xakameyn lahayd khataraha soo wajahay kaabayaasheeda iyo xulufadeeda mandaqada wasaaradda difaaca Sacuudiga ayaa maanta iyaduna sheegtay in kooxaha Xuutiyiinta iyo kooxaha hubaysan oo dalka Ciraaq ku sugan ay si wada jira weerar ugu soo qaadeen xarumaha iyo kaabayaasha shidaalka ee dalka Sacuudiga si ay halkaasi markaas sida ay xaqiijisay wasaaradda difaacu war rasmi ah wasaaraddu soo saartay ayaa ku sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee noocaasi qarxiya lagu weeraray xarumahan markaasi shidaalka ee ku yaala bariga caasimadda Riyaad Sacuudigu wuxuu si adag uga dalbanayaa dowladda Ciraaq inay qaado tallaabooyinka laga maarmaanka ah si loo xakameeyo kooxahaasi ka soo markaasi weeraraya dhulka Ciraaq dhanka markaasi dhulka boqortooyada Sacuudiga inkastoo kooxahan hubaysan ee Ciraaq iyo Xuutiyiinta ay taageero markaasi ka helaan dowladda Iran haddana waxay duqeymahani ku soo beegmayaan xilli xaaladda gobolka markaasi ay faraha ka sii baxayso afhayeenka wasaaradda difaaca Sacuudiga General Turki Al-Maliki ayaa sheegay in Sacuudigu xaq u leeyahay inuu iska difaaco isla markaana si buuxda markaasi uga jawaabo ficiladan gardarada ah ee markaasi kooxahani markaasi soo qaadeen arrintan oo muujinaysa in xiisadda gobolku ay gaadhay meel halis ah oo horseedi karta mandaqada dagaal ballaaran oo saameyn dhaqaale iyo mid ammaanba markaasi ku yeesha caalamka oo dhan iyadoo dowladda Sacuudiga iyo kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay maalmihii la soo dhaafay ay isweydaarsanayeen duqeymo isla markaana ay Xuutiyiintu si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay go'doominaya xayiraad dhanka badda ku soo rogeen
dekedaha boqortooyada Sacuudiga. dhanka kale sawiro uu dayax gacmeedku qaaday ayaa muujinaya in dab xoogan iyo qiiq madow uu ka kacay warshada ugu weyn adduunka ee sifaysa shidaalka cayriin ee ku taala Abqaaq kadib markii kooxaha Xuutiyiinta iyo Ciraaq ay si weyn markaas u garaaceen isla markaana burbur xoogan uu soo gaadhay qaybo muhiim ah oo kamid ah xaruntan istiraatiijiga ah ee shirkadda Aramco markaasi gacanta ku hayso. weerarkan ayaa yimid xilli ay iska kaashadeen kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo maleeshiyad hubeysan oo markaas iyaguna ka jira dalka Ciraaq oo ay labadaba markaas ay taageerto dowladda Iiraan, kuwaas oo si wada jira u adeegsaday diyaarado aan duuliye lahayn oo si toos ah u soo dhaafay xuduudaha dalka si ay u burburiyaan markaasi goobahan tamarta ee ku kala yaala bariga Sacuudiga iyo caasimadda Riyaad. dhacdadan ayaa sii horinaysa xiisadda siyaasadeed iyo midda militari ee u dhexaysa isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga iyo dhinaca kale Iiraan iyo xulufadeeda gobolka, iyadoo wasaaradda difaaca Sacuudigu ay horay u shaacisay in weeraradan badankooda laga soo qaaday dhulka Ciraaq. intaas ayaan ku saafmeelaynaa wararka